داود يال وروين أي كسر قبي محابيستي إسي خاتمه يسمايل أكره حرة كواسي أو حتى للدور يو إن لكروي درسه حتى بق محابيستي سي يو ولبا محابيستي قار أو على السيدين دونين إذانا برامج ما مفاجئ دونا شردية وحا ودب أصول لعبتي مجال لسعود سيدو كلام وحاسو سوغتي وزيركا ورفافينتا جيبوتي هول قال لك باك سعودي جيبوتي بس واحد مودا سفر دور معلم قاتي كدب ان فرديه مانتا ان جول وين ان لسو خويدي اول الستيت هالجمياش ود وحكو دارانيان ان مصبيح اي سو قبن دورا وموسو نغير ربع موسو عيد نغير صار بيليه هذيك كلا كايدن كو عبينا ولكن يجب ان يكون هناك محبس تاسي اسسي يسمعنا نقرا هران انك صنع بستي اوكرا بدي نعم نقرا بسكوى سنه يو يدك شقين سوء يعني برمج مسوقا دونه يو سيدو كاي محبس على سيدين دون غوري مركا هكذا محبس تا لسوى سنه بدانو وما سنتا هرت محبس تا لسيدين ويكال دونت هاي اسي قاتل يسمعنا محبس تا ادوك لفوجي سيمر كلوفي وحاورت ارضا وهذا الكالي عبد القادر الفرديه يعني من كان لغو مقعاف ورغولات كيغت او اسماعيل عمر جلو قاميو ارما عبد القادر الفرديه الكاس اوتغي اينا كميت هاي مركا محابيس تاني ان وحال لي ورغولات كيغت دحادينيسو ان قولد سومالان قيبت اي حيات هدي بقولت اي هدي كنت هدي لحن تا الي سو دايان اذن كان انت ان لمد ان سو ديسان اس انت سي اوغلاتي وحديديه ان محابيس دمان لا سي داي سي مركا لو فيريو من 300 محبوس كا هاي adigo kontana bilixdan hay ina maanta dhaadid aan staafsana saxmaa mid kale ninkan ma ka tanaasulay in SC qaatumo soo weerareen waamay amaa wali dagaalku u taagayeen SC marka waxa sheegan waxa ugu muhiimsan horta selectional sideed doon sax selectish uu waa selectisha oo faisal iyo ku jiraa faisal igarka yoolka garka yoolki ragaas lama sideen doona cala barar la ilaado oo rag far badan ku jiro ilaa shan ilaa toddoba gaareena nimanka selectisha dowas in horta maxkamada la saaray SC qatum sidii sheegan umana badnayn faasal aad go'aan ragas la deyn doono rag kale laakin aan si step step ah ayaa lagu wada hadli doona qaybtan SC laga hayo markii la soo daayay qaybtan kale la soo daayay oo la isdhaafsado waxay noqon doonta hadhow markaas in arimay kale ee soo haro maxabis kale lama kala hayo markaas SC 200 oo yaraan ama 200 ka badan haysta wali taas markii SC guule u taa sax laakin SC waxa kale lagu caadinaa in horta maxabis 300 SC daayaan marka laga raayo saraakiisha ayaga aragsan yihiin sax todobaad qof ama sideed qof aragsan yihiin bis ina ka reebaan inta kale iska siidaayaan sax oo day ka qaadaan Soomaali taas guule u tahay sababta loo boqol iyo todobaad ama sideed tan laakiin aragtan igad magtay wax xirsaartay meelahaas ku xirsaartay mise hada markii Djibouti la tagay baan la soo qaaday aan Cabdi Qadir Firdiye horta in si toos ah meel loogu wada lama jirin markuu halkaas tagay ayaa la soo hadal qaaday aan aragtina wada hadal ay galay garaadada naftooda la ogeysiiyay marka horta bal maxabees iska xiiran oo maanta meel ku xiran aan waxba ma sameyn karaa waxa walba la isdaayala daayana laakiin cidii aad ku taargad u aragtaan ama ninki dib goono idin geystay maxkamadina saartan xaq u leedahay aan asgarta naftigeeda xataa hadii ay dambi galaan oo asgar ciidan aan u soo qabatay maxabis ina saar dambi u leeyahay ku wariyaal asiga jirxta oo wariyaal iska aan wiliga quraan idin qofna dilin marka waxa ay maxabista balsaan ha loo dhaamo Soomaaliland maxabisteysan ku dhibantahay idinka isii maxabisteysan ku dhibantiin arinta hal fudeyo maadaama hadda dagaal dhowr bilood u saldhiin aan wax had gudub dhici doon aan la ogeyn bal horta maxabis taa la sidaafsan arintaas markii si akhwat qaatum way u galatay maxabis badan ayay la sidoodantaa laakiin selectisha la iskuesta taas marka aan arintaas way taagantaa Ismaaciil Cumar Geel markaa arimo kale ka dhex faa'iideysanay Cabdi Qadir Firdiye asagu dhixiyay si gooni ah arinta sorta ay u dhixayso arinta oo la isteediyo arimahan oo si qaatum iyo akhoosiga waxyaabahan oo gooni laakiin maxabistan inta la isku wareejina waa la isku dhaafsan sax si markaa oo fiirisid maxabistan in oog la geeyo وأنا كأنا ماشي أرتل لسكوما أمينكم وأنا حبيس أضل كله لجيا ولا سبب أفسد جبوت كله أما رجولات إجت ماشي وأستيان إن لجيا أقول لك بدلا ما يعني بيبقى والسمين كلام إني إجت أنت ما تعرفه ديارتك وقعد جيسك وأنا ما تعرفه كنتم ها لا والله السمين كلام ها مركا إن واحد أو هاد أنت أسك نفس السنوات مع حبيس لوسي دين كرو برت ما جبت إيش قاتمة سومال أنا وليد قال كودي وتاريخ سومال لو حلا ذا وليد iyo aad ku taagantaa inkastoo hadda markii dagaalkan soo baxay Soomaaliland iyo arimaan ay soo baxeen iyo Ethiopia ina is gaabisa uma leysa oo hadda dagaalku waxa weeye iska gaabis cabsiga soo fataa ma tiir ba muta Facebook oo soo qoray wax Soomaaliland intee sa SC weerin ka hor wax kula weynaan jiray ha uma taa kula ahayn ha marka kor Soomaaliland comment ka bixinay ee ka qaragay
قرن كان مركا ورا قيمه قرن مركا ولوينا عيدك باور افريكا وحي وحلو يصير اني متى انا دي رحت اني ليين اه لو دوا كده اه لكن ويل يار يار دراويش ودا مكي متى انا اي لقين ها عيدك قرن وحوين ما بسد بنقطه مركا ها وحوين ما او اللي بيح والله تاسو ارون ارسي مركا لو فيريو ان عيدك قرن هذا ما جرو ان ciidamada ee Soomaaliland qayb kala dhumatay qaybo wadamada Afrika kala taariibay kuwa maxaa jira asgarta qoriyo la baxsaday kuwa xabsiida ku jiro ciidamo far badan horta dhibaato dareemay sax kuwa mushaaraan ku ayso og dhahay maamulba ka baxeena waxyaabo badan isku dhaxyaasan ciidamada Soomaaliland ay ku tashay karto oo la jeheyn karo meelna loo diri karo ciidamada beesha war jacal sax inta kala horta ciidamada kale ee lama jeheyn karo waa kala shaki iyo kala orda ku wada jira ciidamada beesha war jacal waa ciidamada kaliya oo la isku halayn karo Soomaaliland ay haysato wali kuwa madaniga oo dagaalna gali kara waa ciidamadaas sax marka beesha war jacal inuu xirada warniyo anaga afar la saan hadabkan saar hadabkan saaro ana afar naga dhigay oo afar naga dhigay beesha war jacal beesha dhulbaahdu isla degan habeenii maalinta dagaal ku jirno oo na la dhibaatay anigu ma wax dhibaatay ma hadana nagu jirto xoolaha islada qaar dadkaas dhex galaano ummada weligaas iskula joogi jirta iskula joogta dhibaatada dagaalka iska deel beesha dhulbaahda ay isla galno wixii Soomaaliland ay ka dhaxay firdhiye taas ayay u taala wax shaqaano kuma leh laakiin daras wanaag aan sameysano arinta horta way ku heshiiyeen oo arintaas arin wanaagsan waaye laakiin hadda waxa ay ka tafantahay beelaha galxajis iyo dhulbaatadana magaalada ceyrga waa la iskaystana ha ceyrga waxa la hubaal kala qaatay labada dhinac in loo kala safto oo dagaal magaalada ka dhex bilowdo ayaa laga baxay isi qatum xili calag Soomaaliland waa laga saaraa ka taagan meelahaas ceyrga waxa laga tagaa ki isi qatum marka isi qatum hadda dagaal hadoo bilowdo xaalad weynaato hub ay helaan oo xaalad inta ka sii badato ciirgaaba iyo ceynabo gacanta cagta marna oo wax la yiraahdo cagta marna dadu waxa la sheegay waagii horeba in ciinaba iyo oog iska lahayd is sii qatum oo waqti hore laga soo kiciyo ilaa kunta meel sano ka hore marka taasna waxay ka dhigan tahay leh in arrintan aysan suurgal ahayn is qatum markii oodal ayagana way soo dhaaranayeen waxay leeyihiin musuu naga yar baxay oodal haa oodal oodal waxa hore mootay is sii maxay lahayn ciidanka banaaki naga saar ah wadii musuu mootay ah hadda waxay leeyihiin naga yar baxay haa ma saano yar soo waxay ma yelay ay hadda fursad ay helayaan oog iyo muse laakiin de ma hadista wax u socdaan oodal sid ciidama diyaarsadeen xaaladu musan waa halis oo buuraha ay galeen calibaac buur waaweyn la galay oo ciidamo lagu diyaariyay sanad military lagu diyaariyay dagaal ayaa markaas dhici kara waxa kala jirta ciidamo Djibouti laga soo wado kuwa eletri laga soo wado oo reeyada state ay leeyihiin halkaas marka waxa ka dhici karto in dagaal muuse bixi lagu soo afjaro muuse marka dagaal laba jihood ah nimanka dilay aqoonsi aan leedahay hayaa muuse sa kiciya one day ku kicinaa muuse bixi sax xabatuurka iyo qoratuurka iyo waxa ku bilaabanaysa dagaal tuurka ay ciidamo ku bilaa isii qatum oo xidhan fikir laga yaa ee dadku markuu xileen samroon ee inta badan dagaal ma sameeyo laakiin daahir reer ka imaad oo sabaxta afay oo maanta ila shir hal degsan oo leh war oo daro yanta kulli dadku shibin oo yaa la sameeyo dagaal la idin gelin dagaal la idin gelin marka dagaal soo koyn jirno koro hadda ee Burma ha musuub diidi daahir reer wuxuu ka cararay ma taqaan daahir horta reer Burma dagaal inay gala maro mid kale Soomaaliland lacag ka qaata maadaama oo nin madaxweyne Soomaaliya gunooyin ku leeyahay madaxtooyada saaxibna uu leeyahay Muuse Bihi marka halkaas argeys iska digay asaga boor ma shaqo ma kulaawo sax ninka marka toobadii siyaarta haday xirad muuse xabad ay ku bilaabato muuse wala oo ka baxo asaga inoo bixay noqonaysa sax marka waxa leeyahay oo isla ay wax uga dagaal gelin wax u leeyahay waa saas sababtoo dad baan ka xirna caadi weey war dhulkiin yaa la siinaa asaga inta lacag soo qaada daar riyal nin wanaagsan horta wax fiican qabtay oo dadku wax u taray anuu maleen jiray laakiin marka lacag hal milyan soo qaada dhulka bixiya dadka halaga dhiso ha loo hayo markuu yiri markaas aniga aan iska dhigaba oo farqi ka dhacay marka waxa aan sanad dar iyo wax dalin soo noo reer odrisid hatashtaan dadka wadaniyintaana hormuud ka dhigtaan saas aan aaminsanahay bidaan ama san tahay daawada inta samqaatan ku soo afmeereen la wadaaga